Somaliland iyo Khartoum san san colaadeed oo cusub firdhiye oo sheegay intay gabar gabadheed ka nooshahay in loo baahan yahay guusha Khartoum in wali ay sii jirto muqaalkiisa balada daawo firdhiye iyo waxa uu yiri innagu duulaan kuma ahin dhulkoodana ku doonan mayno waxaan seelahay ugu marxaati dhigaynaa haday duulaan nagu soo qaadaan in aynu sidii hore si lamid ah u difaaci doono dhawarjab ayaan ka soo waqsanay u gaarsiin doonaayn waa been waxa lala wareegayaa dagaal baynu ka dhargaynaa bay yidhaahdeen baahi uma qabaan dagaal hadday dagaal wax ku tarayaan waa soo arkeen hadday guuldaro kala doonayaanna soo dhawaadaan leenahay waxaa idinka soo horeeya geesiyaashii shalayto idin burburiyey ee hubka dhigista idinku sameeyey ee idin qaawiyey baa idinka soo horeeya ragga halkan taagan iyo hablaha kani waa kuwii maamulka goondigoosadka ah qaawiyey ee go'i ka qaaday ee ummadda soomaaliyeed iyo caalamka oo dhan tusay inay yihiin cadow soomaali dhex jooga waad ogtihiin tan iyo guuldarradii aad goysateen kadib marba fadeexad hor leh iyo ceeb aan loo fadhiin baa ka soo yeelaysa deegaankooda waxaa idinkaa sababay idinkaa kallifay waxaad diyaar u noqotaan ama aynu diyaar u nahay inay mar kale hadday soo hujuumaan deegaankeenna tii mid lamida la kulmi doonaan halkan waxaan uga mahadnaqayaa saraakiishii saraakiil xigeennadii iyo ciidankii guusha gaadhay kuwii ss Khartoumo kuwii Puntland kuwii Hiil Walaal iyo dhammaan intii guusha ka qayb qaadatay baan u mahadnaqayaa dhinacayga waxaa taagan madaxweyne Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo ninna aan loo sheegayn dowrkii iyo kaalintii uu ka qaatay halgankii guulaystay waxaan odhan karnaa haddii kaalinkaa uu buuxiyey inagu bannaanaan lahaa guusheenna qabyaa geli lahayd laakiin xigmadda ilaahay baa waxay ku duraarsatay inay axmed iyo halgamayaa kale u diyaariso ilaahay u diyaariyo halganka inay hormuud ka noqdaan waxaan leenahay axmed cilmi cismaan madaxweyne axmed waad mahadsan tahay dowrkii aad ku lahayd halgankii guulaystay dhinacayga bidix waxaa taagan jeneraal cabdishukri cabdishukri waxa weeye habeenkii kowda habeennimo sakbarka la qaadanaya go'aankii dagaalka raggii dagaalkan go'aamiyey ee hoggaamiyey ee guushan soo hoyay uu ka mid ahaa waxaan leeyahay isaga iyo saraakiishii kale ee dagaalkan hoggaamisay ee ciidankan guusha gaarsiisay waad mahadsan tihiin waad arkaysaan halkan waxaa taagan xildhibaanadii ss oo markii horena ahaa guddigii 33-ka ahaa oo ugu horeeyo Sheikh Aadan Weli halgan guulaysta bay hor qaadeen waxaan leenahay waad mahadsan tihiin dhammaan xubnihii 33-ka ahaa ee guushan taariikhiga ah ummaddan ku soo simay waxaan leenahay abaalkiin ha jiro waxaan ballan qaadaynaa cadowgaas inaynu hortaagnaano soomaali ka qabanno iska qabanno oo aynu u diyaar garowno in aynan mar kale helin fursad gaadma ah oo ay dalkeena iyo dadkeena ku soo galaan intii dhimatay ilaahay u naxariisto intii dhaawacantay ilaahay ha u booga dhayo intii ku naafowday ilaahay cawil khayr qaba ha siiyo dadkay ka dhinteen guud ahaan qoysaskii iyo reerasiina waxaan leenahay cawil khayr qaba iyo sabir iimaan waxaan u ballanqaadaynaa inta dhimatay iyo inta naafowday in qadiyaddii ay u dhinteen ee u naafoobeen ee u dhaawacmeen aan laga leexan doonin dowladnimaday doonayeen ay dhisantay taabo geli doonto oo ay ku diirsan doonaan jiilasha inaga dambeeya waa ballan aanu u qaadnay ciidamadeenna
kuwi dhintay iyo kuwi naafoobay iyo kuwa noolba waa balan aan u qaadayno shacab weynaha SSC Khatumo iyo walaalaheen harti oo dhanba waa balan aan u qaadi doon aan u qaadayno Soomaalida midnimada jecel ee midnimada u taagan balan aan u qaadayno wey cadawgu waa cadaw hanjabaaduhu waa is soo tarayaan oo maalinba maalinka ka dambeysa waxaa soo baxaya dhacdo la yaab leh Muuse Biixi waxa uu sheegay in inta taaga dhulka Soomaaliland ay ka maqan tahay inaysan ogolaan doonin in dhulkooda lagu xadgudbo waxa uuna ku baaqay dagaal hor leh bal ila daawo waxa markhaati madoora ciidanka Soomaaliland inuu yahay bir adag oo afartigii sano u dambeeyay dalkooda iyo dadkooda daafacayay inta aynu gaarayno Soomaaliland oo qaran adduunku aqoonsan yahay ah oo caalamku ku tixgeliya dawlad xor ah oo aanay ka daba qaybrayn qolada xamar joogta iska reebay iyo waxa ay la soo bahoobeenba kama daareyno nin dadnimo leh nin qaran doonaya nin uudka Soomaaliland u dalinaya in kuwa agoontay aabeeshood ku dhinteen idinka horreeyeen nin daryeelaya adeer dagaalku markuu socdo dagaalku waa dagaal ilaa guusha la gaaro ma dhabaado goob walbana goob maalin waxbay ku gaadhaan iyo goob yar oo maalin wax ka dhacaanin ma aha wax la yidhaahdo waxba dhacay qaad kale ka dhici doona kuwa kale aynu gaari doonaa ilaa aynu gaadhno Soomaaliland oo dhan qarannimadeedii dhexda kale la helana taasaynu wadayna بسم الله الرحمن الرحيم آد يا آد بانو السلام يا عيدك قرنك ميرو جوغبا يا جيد هوري آقا باري حرون تيسا او عرمان تا جوغنا آد يا آد بانو السلام يا وامركا كوبادة وحي نسلا قرسانا هاي أدون كونا او قرسية نرشنو ايش سعاد اسلما ما يسابين آد وميرو جوغبا qaranku hadii aanu lahayn ciidan adag oo adag oo daafaca inuu qarankaasi ay heli bisil oo bisaduhu u cuni karaan iska badaf wax kale dadka ilaahay qaar meel buu u diraa oo u dhibiraya ma adduunka oo dhan waxa la og yahay horumarka oo caalamku sameeyo marka hore waxa lagu sameeyaa meel nabada oo deyr adiga ku xiran yahay ciidamadu dal kasta iyo adduunka waxay yihiin deyrka adag ee ummad kasta halka ay joogto baahlaha ka ilaaliya ee cadawga ka qabta mar labaadka tiknoolajiyada adduunka u horumartay oo dhan boqolkiiba 80 waxa soo saaray oo hal abuuray ciidamo may abuurin dad shacabiyeed tijaabo kasta oo adag oo la tijaabiyo ilaa dayaxa la degayo ilaa cilmiga maamulka ee maanta adduunka lagu maamulo ee looga baxa kuriyaha PhD lagu qaateena waa siyaasadda iyo waa maamulka dhammaantood waxaa laga soo dheegay waaye aragnimada ciidamada iyo caalamka iyo dalkooda ciidan waliba inay u dejiyeen wax laga dhaxlay oo ah cilmi dhan walba saameeya saynis iyo maamul iyo hab dhaqaalaba ciidanka Soomaaliland waxa marag madoona oo intii aynu jiray aqiraya shacabkuna idin qiraya oo xaqiiqaa iyaga oo aad dawlad aan la ixtiraafsanayn oo dagaal dheer halgan dheer oo islama ka soo baxay oo aan ku xisaabtamin aynu horta marka hore bal dhis wax dhisanno oo aan meel istaagno in cadowgii aanu maalin qura inaga nasanin hadba waji u yeeshaba
وحمر خاتي مدورة عيدا كسومالاد إنو يهي بر أدق وأفرتكي سنة قدن بيسي دل كودة يدد كودة دافع عيي كوي هوري إيكو شهيدي كوي نافضة إيكا قووي كوي إمكا تابران عيا كوي صوص عضا إيكو إهل قبا إيه يكوي نمان تحلكا عرس غالكا وهيبا نمان تود وحلقريا إنا يهين هل يهي نرشو دا أوهي بيهي إنتا كاري إنا نواد قشو أي هرام مرتوا أي ذاتك إن يري يري كرتوا إذا كوان المايو رجال قد شوقة دولار الباك حبيلا أو نشكو ده هان نشكو دولة هاي أفرت السنة ما يسوي ده أداسة يسوي يرك بدنه كلا أو هكذا تاجي أو هبل بدنه لما أنتوا أي تبشر كلا هاي